مشرح حسبك أوعد تمال علي حسين أياك هدلي حارق دوان وضيال لقوح الحري مقالة بورمي وركاسين وحينوها يا أحمد سعيد مشرح مدحتني مدى حسبك عدالة يدريالك أوعد قويان تمال علي حسين مانتا السعودة الكسو مري مقالة بربرا يسوغو كسي تدارين عقوب الكتوكدير أيا نقضي يسفر كي دوان مدحونا سمال لان مدنة أحمد محمد محمود سيلايو وكتك أي وطن كاسي أيرلان سوغو تلمامي إن وفتك مدحونه هاي لكل من مدحونا شرفيت كتل كاسي أيرلان فرسي آنيس أرق رئيس الوساري هي وسارة دي أرمها دي مدى سوغو كهضي أرمها سنوحا هذا الذي سي كمدى يان dibaatada jirta ka jirta awdab waxa weeyaan waxa weeyaan waa dab sugeeyeen gaas lagu shubo kan noqonayna ku gaas lagu shubay dabkaasi soo hoolanay taalkaas aan kaga tagay haday aan ka hadlo qodobkii kale ee madaxweyne Siilaayo ku tagay wadanka ayri hortaana waan jecelahay madaxweynaha iyo Soomaalina bay booleysato madaxweynuhuna wadamada caalamka soo maro oo qadiyada Soomaaliland la fidiyo waa waxaan jecelahay shacabka Soomaaliland ee jecel in kula taageersanahay mar walba laakiin anaga haddii aan nahay mucaaradkii dalka waxaana la siiyay oo dastuurku la siiyay haddii aan aragno xukuumadda oo qalad loo sameynaysa oo dadka wixii xaqiiqad ka fog u sheegaysa inaan dadku u galiyaan safarkaasi sida loo buubuuray waayn Soomaaliland waa dadka Soomaaliland ee aan si fiican u kala garanayn inay si fiican u shaqeeyaan loo baahan yahay. Adduunka caalamka dadku waxay leeyihiin laba system beedeyay. Waxa la yiraahdo presidential system oo ah system uu madaxweynuhu awood u leeyahay sida Soomaaliland iyo dalka Maraykanka oo kale. Iyo waxa la yiraahdo parliamentarian system oo ah system uu ninka prime ministerki uu awood u leeyahay madaxweynuhu aan awood lahayn. Waa sida dalka Ethiopia, dalka Britain ama UK iyo wadanka Ireland ee ay booqdeen. Haddaba ninkii awoodda lahaa ee dowladda ka talinayay wadanka Ireland lamay kulmin wafdigii Soomaaliland. Waxay la kulmeen madaxweyne sharafeed diblomaat maamuus ay tahay shaqadiisa oo aan wax fulin ah ama aan awood ku lahayn dalkaas uu ka talay. Xagga siyaasadda arrimaha dibadda iyo waxyaalihii loo baahnaa ee Soomaaliland ay u baahnaayeen aan kala hadli karin marka way dadku sidaa u fahmaan weeye xukuumadduna ayna boonboonisa dadka aanay sidaa ugu sharxin maaha waa madaxweyne sharafeed dowladdii Ireland ee uu ka talinayay prime ministerki waa nin dhalinyara laakiin madaxweynaha la soo kulmeen oo ninka Michael Higgins la yiraahdo oo oday 27 jira isagii xaaskiisa Sabine Higgins baa la soo kulmeen iyo staffkoodii tuushkiis taasina waa wax iska caadi oo dadku ay la kulmaan madaxweyne sharafeed laakiin dowladdii Ireland iyo wasaaraddii khaarijiga lamay soo kulmin dowladdii halkaasna dadka way ka majarxabaabsan wadanka Ireland sidiisa dadku waa inay ogaadaan oo wadanka dhaqaalihiisu aanu islaan oo wadan ay dhaqaalihiisa kabto European Union oo wadanka ugu taariibta badan yo Soomaaliland buu ka taariib badan yahay dadkiisa marka in looga dhigo dadka oo loo sawiro humaag ah in ictiraafii loo keenay oo madaxweynihii Ireland la soo kulmay waa madaxweyne maamuuseed policy making aan sameynin oo bilaayil khala oo aan wax awood lahayn marka siyaasadeena arrimaha dowladda waxaad moodaa in ay tahay mid la doonayo because of fashaladii ka dhacday ayuun baa lagu dambabasay dadkana looga dhigayay in la geeyay oo madaxweynaha Ireland tagay oo guul la gaaray oo cirka la maray siyaasadeena arrimaha dowladda waa fashil xilliga ay wax may dawal maraysa waxaweyaan Soomaaliland dib u dhac weyn baa ku soo baxday taana waxaa kaaga markhaatiya wasiirkii warshadaha ayaa la og yahay in uu ka qayb galay maamul goboleed Soomaaliland maqaamta ay dowladda Siilaayo gaarsiisa waa maqaam aad u liitay marka yaan looga dhigin dadka dhinacna in siyaasadda arrimaha dowladda cirka la geeyay dhinacna wasiirkii warshaduhu inuu ka qayb galayo maamul goboleed oo laynagala ma dhigiyo galmudug iyo Puntland iyo dadkii maamul goboleed kale ee Soomaaliya waxa weeye waa khiyaamo qaran weeye Siilaayo iyo xukuumadiisa wax laga doonayo inay talaabo sharci ka qaadaan wasiirkaasi hadii aanay loogin oo la xiro waa Axmed Saciid Maxamed Kalsan TV magaalada Berbera.